waxa weeyaan anuu waxan matelay halkan aanu fadhiya waxa weeyaan urur han sameeynay demil onski han sameeynay oo lagu bixinay association de madaragtay de la diaspora djiboutienne au canada maxaa nagu dhaliyay ilaan moon sameeyno ururka horta waxa ahayd marxalad markaa taagneed oo madaragtay favorable ahayd ba ahayd ayaa adduunka ka socday afrika ka socday dabeel ba socotay isbeddel waxaan dhali iyo dhibaato kaloo jirto dalkeennii oo laga xidhay wixii la odhan jiray midyaga ya bandoola dul saaray anagu haddana halku joogno maxaanu qaban karaynaa baan isri lahayd waxaa ahayd inaan adduunka ya shicibkiina is ag taagno adduunkana aan tusno waxaa ka taagan jabuuti objectivekan u sameynay taas ahayd aad bay ugu mahadsan yihiin inamadan emirdee maanta xafno qabtay kulankan aan isku weydaarsanayno waxyaalihii inoo suurta galay iyo waxaan qabanay horta mid weeyaano weelan dhaqanka dhiganno inaan isku waranno ya markay rag howl galaan ya kontrondii baa la sameeyay hoos u socotay si loo isku eego si loo hagaajin lahaa marka dambe ugu sii fiicnaan lahayd dee waxa jira markii dhexdeedi baa dhexyaal yar baa jira madaragta hooshan ugu farabadata taas aan u suurtagelin weeydii maaha si sabab kale nigama maqnayn aan ku soo noqday waxa weeyaan ujeedadan u sameyn ururka taas ahayd maxaan dhihin bal han sameyno mudaharaad dowladahan la joogno han u waranno mudaharaad badan baan ku sameynay baarlamaanka wad ka soo wada qayb gasheen qaaraan badan baan urunay wad ka soo wada qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin inamada emirdeedu xafiiskooga halkan safka hore ayuu madaragtay ka galay hawshii aan qabanay berigaas aad baan ugu mahadsan yihiin haddaad maad qaaran bixiyaashii haddaad tihiinna waxa weeyaan khasab xaq baad ku leedihiin inaan la waramo la yidhaaho waxaasaa noo suurta galay waxaasna wiina horyaalaan dhibaatooyinkaasaan la soo kulannay inaan wixii fiicnaan sheegna maaha waa wixii maragtay noo suurta geli waayena waa inaan sheegno si aan u hagaajino waxaan nasiib yeelan doonaa inakana inaan siino mad aragtay waxyaalaha saad u aragtayna iyaguna madar hays weydaarsanno isan wax u hagaajinayno halgankay qurbajoogu ku jiraan waxa weeyaan waa mid khasab ku ah horta choice ma laha mad aragtay waayo dhibaato ka soo walcararnay ya ninka dhibaatada ka yimiday waddankiisii halka yimiday ya siduu ugu taageeri karaa waddankiisii ilaa dhibaatada uu sii socoto ya waxay ku qasbaysaa ya waa khasab ku tahay maanta inuu is ag taago kuwii xuquuqda xuquuqda insaanka xornimada dimuqraadiyadda u dagaalamayay kuwa inuu is ag taago hadduuna siyaasi ahayna mad aragtay wixii kartidiisa uu ku taageero weeyaan mad aragtay ya dad badan baa jira siyaasadda ku jirin haddana markaan albaabka ku qaraacno heedhe iska bixinaya mad aragtay qaadhaan waxaan ka rabnay ya aad bay ugu mahadsan yihiin ee wixii maskax mad aragtay nagu taageeraya iyaguna mad aragtay waan ka sugaynaa inay noo yimaadaan oo madan nala shaqeeyaan xafiisku maanta ahaan waxaa ka shaqeeya axmed iyo maxamed labada nin aad bay horta ma ammaanay aad bay u shaqeeyaan haddii la yidhaho beljige fadhiyaa maskaxdii madarag madaxii emirdeedu moteelka halkan u fadhiyaa ya labada nin howl weyn bay hayaan inukuna waxaan mad aragtay inaga baryaynaa mad aragtay lays ag taagtaan oo xisbigan mad aragtay ha taageertaan waxqabashadanaan sheegayay taasaa ka mid ahaan wala qabnay mudaharaado dowladaha canada dowladahan maraykanka safaaradaha onahan u sheegnay xaaladda jabuuti mad aragtay waxyaalaha kalen qabano ninkii ogaa john paul mad aragtay nuel allow naxariiste mad aragtay ninkii u halgami jiray madax xuquuqin insaanka jabuuti iyo madax kaloo mad aragtay reer jabuutiya inaan keenno shicibkooga u waramaan xaaladda waddanku taagan yahay hadii goraale marka la qabanayo howl howl laiskama qabtay dee objectif baa jira objectifka maanta mucaaradkana hadii goraale marka la qabanayo howl howl laiskama qabtay dee objectif baa jira objectifka maanta mucaaradkana aan boobayaa mad aragtay xisbiyada matelaya objectifku waa maxay isbeddelkaan rabno isbeddelkaan rabno waxa weeye waa ku salmiya waxa weeye ku pacificaan rabnaa qori mad aragtay ma rabno inaan isbeddel ku sameyno waxyaalahaan rabno inaan sameyno objectifadeenu waxa weeyaan labu kala baxaya koogu horeeya waa laba isku xigta weeyaanoo la kala bedeli karin koogu horeeya waxa weeyaan war inaan iska kicinno taliskan ya taliskan saan iskaga kicin lahayn weeyaan ka labaadna muxuu noqonayaa waasaan haddaan mar iska kicinna waasaan u dhisan lahayn dowlad cadaalad ku dhisan oo xaqiiqnisaan ku dhisan oo dimuqraadiyad ku dhisan
labada ay iska keen khaldama ma labadana iswadaarinin ma kogu horeya waxa weeyaan san isuga kicinayna habkan iska kicinna hab pacifiga mudaharaad han noqoto ya waxaan qornahan aan noqoto aan wadamada saaxiibadan nahay madaragtoon xiriir aan la sameysano ya han noqoto dadkeenisa aan furmin lahayn san wax ugu bari lahayn san wax ugu sheegi lahayn ya khaladaadada madaragtii dawladda iyo beenta la sheegayo madaragtii san aan furmin lahayn maantana waxa jira dhibaatooyin baa jira Djibouti ka socda ya oo dawladda noo ku lug leedahay hadiyo goorarana waxa yimaadaan dhibaatooyinkaas oo kale xilli election aan bu madaragtii ya muddo aan election ku jirno reer Djibouti way barteen oo maanta way ka talaalan yihiin madaxda dhibaatooyinka ceenkaas haddana inuu wax weeyaan dadkii inuu sheegno oo aan u deyn madaxda chance-ka ay dawladdu leedahay ay dadka madaxda wax isku dareeyso ay dab ay kala dhigayso reer Djibouti danteena ha wala eegno inagu gacmaha is qabsano haddana gacmaha is qabsano haddii ma kan muftaxay nagu wareejinayaan ya teen rabin wax weeyaan inagu gacmaha is qabsano oo san u wala sheekaysano inagu wala fadhina aan daneyna ka wala hadalno mar rabaan iyagu taas inaan la kala qaybiyo la rabaa ya wadamada jaarkeedna madaragtay nabad baan ku taageerayna ya wala dhalasho ya ayaan madaragtay xaq nagu leeyihiin la ku taageerno maanta Soomaaliya kala dan mar soo qaato nuqulada naga taageera wada ka dhana inta lag ya wa amin amir nimanka dimuqraadiyada Djibouti dagaalamay maanta amir amir haddii ninka wax sawira oo qoratayna caawiya aan mutaalimtoodi aw ku madaragtay xuquuqinsaanka iyo dimuqraadiyada madaragtay adduunka ka hadlay maar nin Djibouti soo qaada ma jiro ninkasta badan uu kale yahay Djibouti ka dhameystaa ya nimanka ila Djibouti way caawiyeen maanta Djibouti waxay naga fadhidaa abaalkay nagu lahayd ma diktatoriyada nagu caawinaysan ya macaladiska dadka reer Djibouti lagu hayaa nagu caawinayaan walaaladiin walaaladiin waxaan ka sugeynaa inay mad aragto wax xuquuq iyo dimuqraadiyada Djibouti u dagaalamaya waa inay is agtaagaan ya dad wala dhashaan nahay dad mad aragtay xididii wax kasta isku laanahay dadka meel kale tageen baan nahay waa inaan gacmaha saysano waa inaan heer dhinaca aan wala sheekaysano talabaad ee ugu gudbaya waxa weeyaan xaaladda waddanka ku taagan maanta maanta shalay waxa ugu dambeeyay in madal la siisay awq lagu laayay mad aragtay allow naxariistay reeray samiri imina ka sireeray ka baxeen waxa Soomaaliye joogsadaan weeyaan dadka waxa sameeyay maxan ka yeelina bari ya manu samix doona mise cadaalad baan heer mad aragtay aanu keen doona waxa Soomaaliye reer Djibouti ay ka damqadaan ya arimaha mad aragtay ka dhacay saato joori iyo mad aragtay ubaxiyo mad hareereen ka dhacay ya waanu ka damqanno waana il gooni aan ku eegno in isla fahanno say waxaanu socdaan ya inaan loo kala sheekeyo ma aan takale ku igu xigta waxa noqonaysa daahir mad aragtay dhoofkiisan horta waxyaalahan qabanay waxa uu ka mad aragtay muuqdan arki kara wada waa mad aragtay socdaalkan daahir ku tagay wadanka ku noqday aan daahiran mad aragtay nin aadam siyaasiya oo nin badanna soo wala shaqeynay horta la waxaan arkaa ninka ugu fufucan maanta dibaatooyin baa dhex yaala madaragtay mucaaradka Djibouti aan ku xamanno aan ognahayna waxaana jirin wax mideysan ilaahay madaragtay waxaan ka baryayaa inuu dibaatooyinka yar kala dhexyaalka madaragtay naga daweeyo oon isku nimaadno oon leadership aan sameysano waxay naga maqan arba fugta waa leadership weeyaan madaragtay ya hanis mid kastaba damac buu leeyahay maanta damaceyna aan gooni ahaan u dhigano ya oo ka inoogu roon inuu albaabka jabiyo ya objective kan sheegay mad aragtay aan ka tuurno regimekan meesha maanta ninka nagu fiican waxaan arkaa daahir uu yahay ya amba damac aan lahayn lifteedu ya laakiin maanta daahir baa iga fiican ya oo iskaan isdaba taagayo damacayga goonaan u dhiganaya Britole dimuqraadiyad markay timaado doorashaan gali doonaa aniga daahir baan soo dhigan karnaa ya intina meesha joogto dhan baa soo dhigan karta oo xisbi furan karta ya oo journal iyo wuxuu rabo madan oran karta ya wartagu horay hadaba aan gaadhin waxa weeyaan wixii albaabkan ku fureynay aan iskaga kicinayna regimekan ya har sameysano leadership madaragtay aan sameysano aad u leadership ka umiyay wax badan buu ino qabanaya guulo badan baan ku gaari karnaa madaragtay ya dhibaatooyinka haysatana waan kaga bixi karnaa leadership aan sameysano aan midowno ya aan bisoonida personeelkan guuni aan iskaga dhigno muddo gaaban guuni aan iskaga dhignaan u leh ma talaabo baahna ninkastaba tiisa meel iska dhigo oo leader aan sameysano aan ku jibinno albaabka madaragtay albaabku waa badarkay gidaarku uu dilacsan yahay maanta wax galo muftaax.